magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa ka furmay shir weynihii koobaad ee ururka siyaasadeedka barwaaqo kaasoo socon doona muddo 2 bisha waxaana shir weynaha ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka socda gobollada iyo degmooyinka dalka xafladda furitaanka shirka oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxay ka qabsantay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa waxaana goobjoogka ah mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha shir guddoonka iyagoo u mahadceliyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkaasi anigoo ku hadlaya shirgudoonka urur siyaasadeedka ama shirweynaha urur siyaasadeedka barwaaqo waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta halkan kasoo wada qayb gashay waxaan kaloo uga mahad celinayaa kalsoonida aad noo siiseen inaanu shirkan hagno maanta biidni illaahi tacaala aad baanu idinka mahad celinaynaa insha allah waxaan isku dayaynaa inaanu ku soconno ajandaha inoo yaalla ee hortiina yaalla ka ururka barwaaqo qaybta koowaad magaca iyo tilmaamaha guud qodobka koowaad ee qaybta koowaad magaca ururka waa barwaaqo oo luuqadda qalaadee af ingiriisigana lagu odhanayo progressive and prosperity party kow xarunta dhexe ee ururka xarunta dhexe ee ururka barwaaqo waa magaalo madaxa jubiliyad somaliland ee hargeysa ururka waxa uu laamo ku yeelanayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa qodobka labaad astaanta iyo calanka ururka astaanta ururku waa gallayd iyo ay dushiisa tahay cadceed hoostiisana calanka somaliland oo 2 caleemood hareeraha ka yaallaan magaca ururka oo goobadoog ah ku jiraana ku wareegsan yahay laba calanka ururku waa doog iyo casaan si 2-3 xagalo ah iskugu dhegan qaabka laydiga ah oo casaanka hooseeyo geystoodayagna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ergooyinka kala duwanaa ee ka socday gobollada iyo degmooyinka dalka waxaan ururkan barwaaqo aan uga soo qayb galay anigoo ah xubnaha marti sharafta ah waxaan uga soo qayb galay anigoo og guddoomiyaha ururka maxamed gaboose doctor gaboose ood wala garanaysaan oo nin ruug cadaaya oo runtii marka somaliland la yidhaahdo ragga ugu mudan siyaasadda ah ood aqoon badan u leedihiin oo maanta soomaaliba haddii la yidhaahdana siyaasiyiinta farakutiriska ku hadhay soomaaliya runtii gaboose waa nin runtii saan anugu filayo aan jeclahay runtii inaan horta isaga aan yar qeexo waa nin rabbi yaqaana run yaqaana rag yaqaana ilaahay waxaan garan jirnay ururka inuu ka dhigo urur barwaaqo ah sidii ilaahay laga arki jiray guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka somaliland cabdirashiid riyaraac iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka waaberi cabdirasaaq ataash ayaa ururka barwaaqo ku hambeliyey shirweynahooga koowaad ay maanta qabsadeen waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayaa ururka barwaaqo iyo madaxdiisa runtii intaan hadda ka ogahay aan wada aqaano aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waanan shaqsiyan ku faraxsanahay in dee ururaduna furmaan ururo aad la yaqaano hoggaankooda iyo mas-uuliyiintooduna ay runtii furmaan waxaa runtii halkan ikeenay waxa weeye niyad iyo kalgacal iyo taageero aanu haddaanu nahay reer waaberi u hayno reer barwaaqo waxaan runtii rajaynayaa in aynu insha allah geediga aad maanta dabada haysaan ee annaguna aanu dhinac soconno inaynu guri barwaaqo ah jabad wanaagsan inaynu ku furno ururadeenoo xisbiya noqda
iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ba insha Allah hadii la haydmo ugu dambeyn waxa halkaasi ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo loo doortay gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo iyo mid ka mid ah hoggaanka cusub ee loo doortay ururkaasi waxayna yiraahdeen hadii magac ku meel gaar ah hadii gudoomiyuhu ku meel gaar ah hadii calan ku meel gaar ah hadii xeer maanta dhamaantood waana saxnay waxaan nahay urur leh heykalkii urur qaranka buuxa ayaan leenahay waxaan u jeesanaynaa waa ficil marka wax hadda ka dambeeya ficilkii xaafisada lagu furi lahaa iyo ficilkii dadka loogu tegi lahaa ee ama lagu aruurin lahaa ama lagu madax tirin lahaa marxaladda haddaan ka gudbinana waxaa ku xigi doonta marxaladii tartanka iyo sanduuqa ilaahay waxaan ka baryayaa wadada dheer inuu nuu guleeyo ayaan ka baryayaa waxaan aaminsanahay dalkan oo xor ah dalkan oo nabadgelyo ah dalkan oo la ictiraafay dalkan oo jaarkiisa nabad lah iyo wanaag lah dalkan oo caalamka la tartamayaan aaminsanahay annagu waxaan aaminsanahay sharciga dalku inuu ka sarreeyo cid walba la ixtiraamo qof walbana haykalku joogo aanu ahayn qof ee uu yahay sumad iyo astaan qaran oo mudan xurmadiisa ay tahay waxaa nala siiyey karti waxaa nala siiyey caqli waxaana nala siiyey fursadii aan farta ku riyi karno qofkaan doonno saxaadda kaga saari karno sababaan qori u qaadanno sababaan dhagax u turno sababaan dhexdeena nacaybe burbur u samayno sababaan reer ugu astayno mas-uul dalkeenna waxaa ka gudbiyey nidaamka aan qaadanay ee ah qofkii wax isku hayo masraxa kaale waxaan ku hadlayaa afka hoggaanka ururka ee maanta la doortay waad la doorateen waad noo codayseen waad ku mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba aada baan idinku mahadnaqaynaa kolleyto maanta waxaanu qaadnay mas-uuliyad culayskeeda leh dadaalkeeda leh nalaga sugaayo in midhaheeda la goosto waxaan ka codsanaynaa inaad ugu soo ducaysaan dhammaantayo in ilaahay nagu asturo xilka aanu qaadnay mar kale waxaan aada ugu faraxsanahay in hoggaanka wax gabadho ku jirtaa maanta ay tahay aniga taasi waa siyaasadda iyo dadaalka iyo ka go'naanshiyaha ururkan barwaaqo ay qashiisa ku jirto in saaxadda ay ku jiraan dumar maxamed cali eden telefishanka star hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed